magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay xuska maalinta macalinka adduunka oo sanad kasta la xuso 8da bisha October. Xuskaasi oo ka dhacay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada Ismaan Jaamac Aadan, wasiirka arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, macalimiin, aqoonyahanno, hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhanka waxbarashada. Waxaana kulankaasi ugu horeynba ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed. Xuska maalinta macalinka adduunka waa runtii maalin qiimo leh oo dunidao dhan laga xuso 5-ta bisha 10-aad sanad kasta. Maanta ay bisha 7-aad tahay waxay dib loogu soo dhigay, waxa weeye dunidii ayaa isla qaadatay magaa laga cishay dib loo dhigo. Inaguna maadaama caalamka ka tirsannahay oona dunida ka tirsannahay, waxay wasaaradda waxbarashadu gaamisay markaa halkii 5-ta bisha laga xusi lahaa in 7-da bisha markaa xuska la sameeyo. Saa la sheegay macalinku waxa weeye waa shaqada ugu sharafta badan markaa dunida, aakhirana waa shaqada ugu ajarka badan. Macalinku waa shamac baxya, shamaca waxa u dhaqaana wax weye waa wax aynu shidano oo iftiin aynu ka helno. Intaa la iftiinsanayo guriga diirimaad lagu sameeyaa, iftiin qurux badan lagu sameeyaa, laakiin mar kasta uu sii dhamaada shamacu uu sii baabaa. Ma jiro qof aan macalin ahayn oo u dulqaadan kara iminka ilmahaaga haddaad damcadid inaad guriga adigu ku saacidid oo aad wax ugu yaraan dhigtid. Ma xamili kartid waqti saacad keliya taa inaad siisid marka dhacaynkaaga uu si kale dhacaynkaaga war nagala tag badanaysa meesha aad waqti ballan qabo. Marka waxaan leeyahay ilaahay miisaanka axsanaadka ha idin ku daro, ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ha idinku kordhiyo, cimrigiinana mid suuban oo eerba ka raali yahay waqtiga aad nooshiina ka dhigo. Qorshaha istaraatiijiyadu wuxuu sheegayaa in la dhammaystiro kulliyadda tababarka macalimiinta qaranka 5 sano ee soo socotay oo kasoo bilaabmaya 2019 ilaa 2021. Qorshahaas intiisii badnayd way fushay, kulliyaddii way shaqaynaysaa, macalimiintii ugu horreysayna imaka ayay soo saaraysaa. Waxaa kaloo ku jiray qorshaha istaraatiijiyadda qaranka ee waxbarashada in la kordhiyo macalimiinta tababaran. Inta uu qorshaha aynu ku jirnay 2017-2019, macalimiinta tababarani waxay kor u kacday 400% ayay kor u kacday oo intii hore ay kor uga sii kacday. In xaflad laguma soo koobi karo, mahadnaq kaliya laguma soo koobi karo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cifrigiina dheereeyo. Haddana hay'adaha caalamiga ahna waxaanu ballan qaadanaa inaan wasaaradda waxbarashada kala sii shaqayn doono kor u qaadista tayada waxbarashada iyo maad aragtay ka shaqaynta iyo xoojinta tayada macalimiinta si loo dhiirigeliyo macalimiinta Soomaaliland. Maalinta macalinku waxaan filayaa macalinku maalin walba uu leeyahay, laakiin waxaan halkan isugu nimidoon inaynu xusno maanta qiimaha uu macalinku inaga taagan yahay bulsho ahaan oo adduunka oo dhan laga xusayo. Dhammaan macalimiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan halkan aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin qiimo leh runtii, maalinta macalinka. Maalinka qiimo weyni ma jirto. Kulligeen macalimiin baa waxa noo soo dhigtay, ama innagaa macalimiin soo noqonay. Macalinku maanta daadaaba la isugu faanayay malahe. Qudhayd ma sii fogi macalinkaygii wuxuu ahaa Samsam Cabdi Aadan ayaa macalimiintaydii ka mid ah. Macalinimadu waa wax qiimo leh, dhammaan waa laga soo wada warramay. Waxaa soo koobtay kelmaddii ahayd kaada macalimu an yakuuna rasuula. Gunaanadkii xafladdaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaan Jaamac Aadan, waxaana uu yidhi aynu maanta u dabaaldegaynaa waa qof kastoo adduunyada horta jooga, qof waliba macalin sibuu ku yahay oo dadka waxuun buu baraadeen, kulligeen macalin bay wadanahay. Laakiin macalinka aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ka ugu soo tababartay macalinimada waxay tahay, ka garanaya macalinimada waxay tahay, iyo dadka in wax loo faa'iideeyo. Una malayn maayo qof inuu jiro ka faa'iido badan qof kale maskaxdiisa
wax ku kordhinaya inuu jiro u malayn maayo taasi waxay ka dhigan tahay wax la qabto waxa ugu faa'iido badan in qof kale aqoon aad u kordhiso noloshiisa wax ka tarta qofka ka sameynayana waa macalinka weeye guuled maxamed aadan guuled cunaabi telefishinka saab hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida